Israa'iil ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay qaabkay u dhacay dilkii saynisyahankii hubka nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan oo ay ciidamo Israa'iiliyaan ah ay ka fuliyeen waddankaasi Iiraan. Jariidada Israa'iil ee iyadu ka soo baxda ama fadhigeedu uu yahay waddanka Britain ayaa waxa ay sheegtay in koox ka koobneyd in ka badan 20 ciidanka sirdoonka ee dalkaasi waa Israa'iil oo ay ku jiraan xitaa saraakiil Iiraaniyaan ah in ay iyagu ay qaadeen weerarkii qorsheysnaa ee lagu qaarijiyay saynisyahan Muxsin Fakhrizadeh kaasi oo la tilmaamay in 8 bil ay ku raadjoogeen. Jariidada The Wish Chronicle ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in saynisyahanka nukliyeerka waddankaasi Iiraan Muxsin Fakhrizadeh ee isagu bishii November lagu qaarijiyay meel u dhow magaalada Teheraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan lagu dilay hub la sheegay in loo soo tahriibiyay waddankaasi Iiraan ka oo la tilmaamay in sirdoonka Mossad ee Israa'iil ay kala soo furfureen inta aan la soo gelinin dalkaasi Iiraan. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay soo xiganaysaa bartaasi Israa'iil ay leedahay oo fadhigeedu yahay waddankaasi Britain oo iyadu sheegaysa koox ka koobneyd 20 ka mid ah muwaadiniin Israa'iil iyo Iiraan ah in ay weerarkaasi ay ku qaadeen saynisyahanka lagu magacaabo Fakhrizadeh kaasi oo ay muddo 8 bil ah ay ku raadjoogeen. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay leedahay laguma kalsoonaan karo warbixinta hadda la baahiyey ee bartaasi lagu qoray oo Israa'iil ay leedahay fadhigeeduna uu yahay magaalada London. Warbaahinta rasmiga ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in Fakhrizadeh oo 59 sano jir isagu uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala Teheraan kadib markii koox hubaysnayd ay rasaas ay ku fureen gaarigii uu la socday. Waqti yar markii uu geeriyooday Iiraan waxa ay dusha ay uga tuurtay weerarkii lagu qaarijiyay saynisyahankaasi Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Mohammad Jawad Zarif ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray in ay hayaan cadeymo cusub oo muujinaya in door weyn Israa'iil ay ka ciyaartay qaarijinta saynisyahankaasi. Jariidadu waxa ay leedahay oo iyadu ah jariidad qadiimi ah oo Israa'iil arrimaheedii wax ka qorta in Mossad ay iyagu ay u istaageen sidii ay ninkaasi ay u beegsan lahaayeen, waxaana la tilmaamay in ay hubka ay ku bartilmaamaysadeen uu ahaa mid ay kala soo furfureen inta aan la soo gelinin gudaha waddankaasi Iiraan, waxaana ay sheegeen in baadigoobkiisi 8 bil ay ku qaadatay. Jariidadu waxa ay leedahay Iiraan ayaa iyadu waxa ay 6 sano waxa ay waday qorshayaal ku aadan sii wadista barnaamijkeedii uranium-ka. Ninkan waxa Israa'iil ay u arkaysay ayaa la yiri nin bacriminaya bamka la tilmaamay in uu ahaa hubka nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan sidii ay u heli lahayd. Weerarkaasi Israa'iil kaligeedii ma fulin ayaa la yiri waxaa jirtay faragelin Mareykanka ah. Mas-uuliyiinta Mareykanka waxa ay shaacay ka qaadeen in iyagu ay ahaayeen kuwii dalabka in la qaarijiyo ninkaasi bixiyay. Israa'iil bishii November ay tagtay waa ay ka aamustay oo si bareera maysan uga hadlin qaabka loo qaarijiyay saynisyahanka Iiraan. Afhayeen u hadlay xukuumadda Israa'iil ayaa warbixintii ugu dambeysay waxa uu ku sheegay in marnaba aysan faahfaahin ka bixi doonin. Sidoo kale saraakiisha sirdoon ee reer galbeedka iyo kuwa Israa'iil ayaa sanadihii ugu dambeeyay Fakhrizadeh waxa ay ku tilmaamayeen mas-uul isqariya oo barnaamijka sirta ee bamka nukliyeerka isagoo u bacriminaya ama u sameynaya waddankaasi Iiraan. Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka ayaa ku eedeeyay xukuumadda Teheraan isku dayga ay ku doonayso in ay dib ay u bilowdo barnaamijkeedii nukliyeerka, balse waxaa la tilmaamay dowladda waddankaasi Iiraan dhowr jeer ah in ay iska fogeysay waxaana ay ka digtay howlgal walba oo militari oo ka dhan ah dowladda dalkaasi.